وقابر يا ووطني وقلكاتا يا ووطني وقابر يا ووطني وقلكاتا يا ووطني وقضن كرا يا ووطني وقابر يا ووطني وقلكاتا يا ووطني وقابر يا ووطني وقلكاتا يا ووطني وقضن كرا يا ووطني عقلي وعني كرامة وطية وقر علمي لو وقتي ولا صدى ووطني ووطني اسمي وطني ووطني اسمي وطني عقلي وعني كرامة وطية وقر علمي لو وقتي ولا صدى ووطني ووطني اسمي وطني ووطني اسمي وطني نبدك وذا ووطني وحيا الله النعب ووطني وحفظ الدورة ووطني ودك قصيا ووطني بصد ورطة ووطني ويله لتيرا ووطني ووطني اسمي وطني ووطني اسمي وطني نبدك وذا ووطني وحيا الله النعب ووطني وحفظ الدورة ووطني ودك قصيا ووطني بشر ورطة ووطني ويله لتيرا ووطني ووطني اسمي وطني ووطني اسمي وطني بعد السلام هلك كان وحان اسكو نيمي inaanu xaflad ku qabsano bahweynta haweenka degmada yagoori ee ururka haweenka ee himilo ee waxaan ku soo dhaweynayaa iyagana salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaat baad salaana nagu waxaanay bahweynta degmada yagoori dhamaan ee islaam ee gabadh dhexe mid weyn mid yar urur dhalinyaro kuwa haweena waxaanu nahay xisbiga wadani yaan loo firin wadani in cid kale ee ka maqan tahay degmada yagoori waad arkaysaan indhihiina idin macalina degmada yagoori dadkii joogay mid weyn iyo mid yar maanta waad arkaysaan dadku indhihiisu wax ku arkayaa been lama alaakoodsho caruura meelo lagama keeno waa kuwaa dadkayagi degmada yagoori dadkii u dhashay oo la wada garanayo oo ururkii haweenka oo waaweynkiile oo kuwii dhexele oo hablihiile waad aragtaan annagu waxa weeye maanta xaflada yadatan waxaanu u qabsannay inaanu taageeradayada xisbiga wadani muujino oonu ku soo baxno insha allah bilmillaahi kariim sidaa aanu maanta u soo baxnay ayaa codkayaguna u soo baxaya xisbiguna u soo baxaya faamiliguna waxa uu ka unkamaa waa hooyada maanta halkan waxaa sharaf weyn inoo ah inay hooyooyinkii degmada yagoori ay halkan dhammaantoodba ay ku sugan yihiin iyagoo hiil iyo hooba la garab taagan inay ku caawiyaan muruqooda iyo maskaxdooda iyo middii faamilinimaba inay ku caawiyaan xisbiga wadani taageeradooda ay ku soo saaraan intaa kadib dad badan baa meeshan jooga oo hadal badan baa meeshan u harsan anigu ma jecli inaan hadalka sii dheereeyo laakiin waxaan odhan lahaa maamulka kulmiye deegaankan way kaaga dhammaatay baan odhan lahaa wadani baa ka taliya wadani baana iskale shalay iyaga oo koox yar intay ka soo kaxaysteen laascaanood bay halkan noogu yimaadeen in la hogaaminayo waa maayarkii degmada wuxuu inoo sheegay waxqabad 11 sane ee uu halkan maamulka ka ahaa ciid kala miis baan idiin keenay buu yidhi intaasu wuxuu ka dhigtay reason aan u malaynaya weliba dee taasi maamulka kulmiye kama soo ifbixine hay-ada caalamiga ayaa keenay wax kale oo uu maanta inoo sheegtay shalay markuu halkan ka hadlayay ma jiro waxaan aaminsanahay xisbiga wadani in uu dhinac kasta horumar kasta oo uu deegaankeennan u baahan yahay mid dhaqaale mid waxbarasho mid caafimaad iyo mid deegaan iyo mid horumarinta deegaanka baadiyahaba inay diyaar inoola yihiin taas ayaan waxaynu inaguna aynu la nahay bahwadaa kula noqonnay
وأنو كجا عوينا مسكحنا يمرقنا تاجرنا دبا إن أنو كلا كاشنو وأنو هرمكنا إنو كلا صباحنا حزب وطني دحديسه ويو ينكا هرتمرك هرمان السلام يا سلام تسلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته منك السلام يا مرك الله بعد وحن كت عصيانا يا هو يو ينكا دقمدا يجوري لبعد الإسلام هذا يو يو ينكا ها ما أنتي جماعة يا ما أنتي أربعة دكوا كلا جوري يدي مقالة يجوري خذي كم مرة يسلوك لا أدين أنا وحنا من مقالة دوار هيا ككبر حيا كوكس كرمني نوكبان هاي هرت لبعد إسلامو إسلامود لبعد أيو يو إلى هاي سمير يمر هنا قصي لما تنهر يجوري أنت هذا كجذبو واحد مرخات كتهين ومراح تنهر قبل ألك فرد مرخات كتاي ومراح تنهر القرآن يحسب ودني مرخات كتاي إيه جور ودني تاي ورني كيلا يجور ودني ما هو نكيلا يجور ودني ما هو وحن لا ياي نكيلا يجور ودني ما هو ومرق في البير الدوبة يو وين وصل هي طويل كنوفمبر يا ما أنت عاد بحنتا يا نتيجة الدورة شذا يا واحد عاد يقول كاش ثاني ثالث كلايا وحنا يا هاي وحنا يا هاي أدوك وحكي ترى وتبع هرم مري لبا حسبي مدي دل دل كود دمية مرك دقالي يوسف تهو مدينا وصوكا با ما أنت سوبي الله ما تدي يرو يب يبا أو بلا دقالا أو بلا هرم مرا ولي بنا قبل الله بري وريني الدمية مية نو بحنا آه وي ما هذا وانين سركالة وانين دل كان واحد من صوغ بطي وانين عيدنا من سياسة دك من حبنا ويجي أرنتا وحنا كل ميو حال ما هذا عم بشار القصي أرنتا ما عم بشار على القصي وحنا غير يوريو وين مغناي نديب نغن وين مغناي نديب نغن والله ينارك تذكر غير يوري والله أركا هلكا إسلامي هو ولا يشهد يقول والك فديا وأنا هذا الكلام مبحيا آدي يا الله حنقوم هذا نقيا هو يوم يمكن شرفت بدن هالك صوفر يستي وقت يودي هالك سوى قلي يي ودر يا فرات كسا عوش غير يا وهالجيم يا بنا آدي يا الله حنقوم هذا نقيا وحن كلام ما هذا نقيا دل جريدة دقمة يجوري أدي دي عاد كي يرى يا قرص كي يرى يا قاد كي يرى اللي قد هدينا يي دي دي تلحاشة ما جينا نقديت بونلين آد السلام عليكم ورحمة الله وعليه بعد السلام halkani waa degmada yagoori anagu magaalada laasacanood ee xarunta gobolka soolbaan saaka ka soo baxnay waxaan ugu soo martay qaaday xaflad ay leeyihiin muxuu ahaa ururka haweenka urweynaha haweenka degmada yagoori waxaan leenahay anagu wadaan xisbiga wadaninahay astaanteedu waa cadaalad iyo midnimo dadka reer Soomaaliland haday joogan xaysimo iyo haday muxuu ahaa meesha ugu dambeysay xuduud ee wajaale ee checkpointiga ama controlka u dambeeya Soomaaliland uu yaalo in ummada la mideeyo way anaga objectifkayagu ama hadafkayagu anagu waxaan leenahay hadaan wadaninahay dalku isbeddel buu baahan yahay 7 sanadood baa dalku kulmiyay wax development oo dalka laga qabtay ma jirto Soomaaliland ba wixii la qabtay iyo waqtigii meesha la joogay way kala duwan yihiin hadii miisaanka la saaro waliba inagu goboladan aanu deganahay ee Sool iyo Sanaag iyo Xaysmaye buu hoole sidii la rabay waxba loogama qaban degmada Yagoori markaan u soo noqdo hadalka lagu xusay Yagoori waxba laga qabtay markaati weyn waxaanu ka nahay yagoor inaan waxba laga qaban waayo waxa weeye yagoor secretary school bay leedahay high school bay leedahay oo kimaantii ay cabsi qabay ka furay xidna waa secretary school oo meel uu reeyay Soomaaliland timaado ee ciidanka joogay abaal kale ba kamidahay waxa kamida garoon sportigu ku ciyaaraan male yagoor meelada garoon kubad lagu ciyaaro eeg waxyaabaha soo dhani magaalada ka miqay ninka yira anagu hadaan wadaninahay oo wadani soo baxo xitaa damiirkaygu nama siinayo muxuu ahaa yagoori iyo deegaamada waxba laga qaban inaan waxba laga qabto xitaa dib wadani soo baxo oo aan mas-uuliyiin ka noqono damiirkayga nama siinayo deegaankaanu ka soo jeedno waxba laga qaban inaan anagoo cid gaara raali gelinayna shakhsiyaad gaara iyo interest gaara anagu ma oran karayna waxba laga qabto kana macal garoona lagama dhisin urur haween baan guri loo dhisin magaaladan biyo gelin muxuu ahaa riig baan la saaray wax la wax yagoor laga qabtay ma jirto biyo si xawle taagan waxaanu ballan qaadaynaa haddaad xisbiga wadani u codaysaan
inaanu magaalada horumarkeed wax ka qabanno maamulka magaalada noqdo mid ummadu siman yihiin ummadu raali geliso ciidanka shacabka ku yimaada ummada meesha degani ummada meesha degani qofka raali ka tahay ummada meesha degani qofka raali ka tahay waxa xukumi doona waxaanu ballan qaadeynaa waxbarashada inaanu tayeyno waxaanu ballan qaadeynaa urrada haweenka inaanu guri u dhisno haweenku leeyahay oo ay ku shaqeeyaan oo xafiis loo qalabeeyo oo ururka haweenku leeyahay waxaanu ballan qaadeynaa garoonkii kubadda stadiumkii oo taarbuunkii leh oo dhammaystiran oo lamida muxuu aha garoomada magaalooyinka iyo goor laga dhisaano ballan qaadeynaa heer iyo goor waxaynoo ballanaa sariibad male heer iyo goor waxaynoo ballanaa maalinta codbixinta iyo xisbiga wadani waad ka hadasheen horta anagu laascaanood markaanu joogno waanu kala adkaanay qoladaa kulmiye waayo iyaguna habeenkii bay gidaaradaysa soo taagaan annaguna maalintii baan olan hadda laascaanood iyo qofka waa lagala xishoodaa inta maalin loo yimaado maalin cad la yidhaahdo kulmiye ma noqonaysaa waa lagala xishooda habeenkiiya baa dadka telefoono loo soo diraa albaabada loo soo istaaga maalintii lagama ololay xaggeega yagoorina iyadana maalintii lagama ololay habeenka baa laga olaya habeen dhaweyd laascaanood baan joogna xaflad baa meel laiskaga keeno orya aroosanayaanu in qof aroosanayaanu moodayna mogta markii dambe leeya waa xaflad kulmiye ahoo qolaa dhiganayso inta dad meel laga keenay habeen soomaadka aroos anagu nin aroosanaya baanu haysanay xaflad maan haysan hadalka waan ku dheeraaday dee waxaan muuqanaya inaan la qarin karayn baan anigu malaynaya waad arkaysaan xisbigii wadani siduu caleemaha u taagtay siduu u soo baxay waad arkaysaan baan u malaynaya dad meel laga soo kaxeeyayo dad lasoo jujubayo dad guriga loogu tegayna dadkan inay ka sharaf badan yihiin baan anigu arkaa xisbigii kulmiyana wuxuu noqday magaalo qalloocan mas baa galay ninkii mara waa makalaya ayuu xisbigii kulmiya noqday marka reeryaway horta codkeena wadan soo siir mayno codkeena soo wadani ma aha sidaaan uga dhawaajinay codkayaga hadhowna inaanu midhihiina aad nooga dhawaajisaan oo horumar nagu siisaan baanu u baahannahay taageerayaashiisina waad aragtaan maxay ahayta waxa laala wax inaga dhimani ma jiraan degmada iyo tuulooyinkeeda iyo ummadda iyo dadku waa wadani wadani saw ma nihin doni maysaan dhaartii baa inoo hadhay dhaartii baa inoo hadhay wax kaloo inoo hadhay ma jiro waka codka saa aynu muuqnay maalinta codka soo muuqan mayno diyaar saw ma nihin kaarkeennu saw meel ma aha waa idinka yeer laydin waa in maalinta bisinkiyo siinkiyo ayadaha quraan ataaxiyaadka albaabad loogu xidhay intiisa kuucada wahaan ku calool samayn cadadka yaasiinka cashar ballagaaga qoray waxaan leeyahay waad aragtaan maxay haytoy degmada igoor say usoo baxday siday u heelantahay say wuxuu doonayso say isbeddel u rabto waxa weeye cid kastaaba way hadashay waxaa hadlay mas-uuliyiintii waxaa hadlay ururkii haweenka waxaa hadlay maxay haytay guddoomiyihii cid kasta oo danaynaysa xisbiga way hadashay bismillaahi raxmaan inuu ku mujaahida keena maata noogu wadaran yeesoo ogtahay ba annagu dambe labada sal sanaag iyo caynay haysiba ani waxaan maxaan ku yaa inaga saaraya talo eeg mujaahidnimadu yaa inaga saaraya talo inuu laakiin waqtigii sayidku dagaalamaan ma ninka horta yaa hadlaan garta wadaniga war waa xisbigii la sheegaye isbedel doonka horumarka iyo cadaaladawaryaa wadani baa nahay haddaba war wadani baa nahay wadani annaga ku jecel sax kulmiyaala nahay dartii kax u cidna annagaaba nidhi bax muuse wuxuu wataa shax odaygu wuxuu qabaa kax xabadiyo wuxuu damcay qax xirsiyo cabdirsaaq la daadaax muwaadinana odayna soo bax xirsiyeena khaliifna daadax muwaadin aan codayna soo bax shacabo wixii xunba ka banax mujaahidka warkiisa kaba bax
nin magaalo jooga oo nin bergii hore waxaan anigu taaan ku ay waayay maamaha iga raali ahaada waxa leh habar aan u sii jiray hadda uu sato meel isku gubin jirin bakii gubataa maamulka kulmiye waxa weeye ayaabahan baa daba socday xisbiga wadani uu daba socday laakiin waxaan leenahay meelaha ka gubin jirin bakii gubanaysaa waxaan leenahay meelaha ka gubin jirin ama si aad u dhici jirin baad u dhacaysa hadaan leenno dad xisbiga wadan isku day inaad daba gasho meelaha si aad u dhici jirin baad u dhacaysa takara waxaa igu maqalaa anigu reer laascaanood aanahay yagoorna waa deegaankaygii waxaa igu maqalaa yagoor dadka ceeri gaabada labaad inay tahay dadka hore ee waxba aan la gelisii karin inay tahay oo yagoor iyadu ay jaamacad oo laga soo baxo yagoor in iyadu jaamacad tahay baa igu maqalaa waxaan leeyahay musharaxa jigeed madaxweyne cabdiraxmaan ciro isaga laftkiisa baaq baanu farannaa waxaanu farannaa dadkan maanta isugu soo baxay munaasabada intaa leeg waxay arkeen waa wadani waxay arkeen walaaltinimo waxay arkeen wada dhalasho waxay arkeen wax wada lahaansho inta ilaahay baan kugu dhaariyay ka dhabe baan ku leeyahay madaxweyne adugu markay igta waxaan u malaynayaa kulmiye in laga xiisa dhigay ee haddeeraan cidba hadal haynayni waxaa la yihi war qabaa la qabaa xiise ma laha kulmiye xiise inagu uma qabno kulmiye toddobadii sano inagaga eka maantana xiise uma qabno maanta diyaar waxaan u nahay weji cusub isbeddel cusub iyo waxqabad cusub yaa waxqabad cusub iyo weji cusub aynu ka sugannaa wadani baynu ka sugannaa allah subxaana wa tacaala hadduu ku guuleeyo wuxuu diyaar leeyahay waxbarashada inuu wax ka qabto wuxuu diyaar leeyahay caafimaadka wuxuu diyaar leeyahay biyaha wuxuu diyaar leeyahay jidadkeennan dodoon wuxuu diyaar leeyahay kobcinta dhallinyarada haddii ilaahay ku guuleeyo intaaba kaynoo qabanaya aynu wadanaa sool afar degmo hoos timaadaa ma shan degmo degmo balbalo kulmiya u sheeganayaa ma jirto ninku jeebka wuxuu uridaha u doonto kaana maanta codkaa u raadsado laakiin annaga degmooyinka wey carafna muu gelin codna ka dooran maayo kulmiye dhaweynta quruxda badan aad bacadka u taaganaydeen haddaad tihiin ururka haweenka ee himilo degmada yagoori waxay la tahay taariikhdaad xusaysa haddii laa ka dhigo waxaad arkaysaan shalay in dad la soo raray gobollo kale laga keenay iyo degmooyin kale inaad isku filan tihiin oo aad wadani tihiin maanta markhaatimay ka tahaytiin shalay inaad ogtihiin baa shalay toole waxaa la keenay degmada dad laga soo raray gobol kale dadaan dadkii degmada ahayn inaad wadani tihiin oan maanta cid kale idin tarixin oo aan gobol kale laydinka soo qaadin way caddahay si aad ogtihin xusmo kulmiye shaqaalihii dowladda wuxuu ugu hanjabayaa haddaadan dad ii keenin shaqadan kaa reeya aar aareedu mu leeyahay haddaydan loo codayn oo kaambeynka gelin magaalada waad ka guuraysaa joogi maysaan waa kalsooni darro waa kalsooni darro haysata waxaan leeyahay inagu waan isku filan nahay dad baynu nahay tashaday halkaa ka wadahay aanu leenahay markaad usoo gudbo degmada yagoori maayarkeedii shalay wuxuu sheegay inuu yagoori wax ka qabtay waxaad caddaysay inuu ciid kale miis keliya yagoori soo gaadhay haayada keenta soo maaha wuxuu sheegay inuu waxbarasho wax ka qabtay sidaad ogtiin waxbarashada iyadoo xidhan haddeerto cabsaha khalifin furay waad ogeydeen oo xusbiga wadani lacagtii bixiyey iskuulka haddii wax qabanaya hidla sideed sano jooga labiyo toban sane iskuulka keliya muxuu furi waayey waxaan rajayn doonaa isbeddelka haddaynu ku guulaysano inay waxbarashada nabadgelyada biyaha caafimaadka koronto magaalada iyo leyd ay yeelato magaaladeennu haddeer waxaad moodaa jidad male qudheedu waad aragteen waxaaba wax kakabad bay u baahan yihiin waa loo jeesan doonaa waxna waa laga qaban doonaa insha allah waxaan leeyahay maalinta codku taagan yahay waa inoo ballanayaan codkiina meel kale marin
ودورتان حسبي ووطني وحسبي أنا إنك هذا من الحولاء كاهي وأنا من الجليك الشغي كريا وأنا هرمور كير كريا وأنا الدجال ريدي كرين حدوس الحتاء حقه وأنا ضدك الله ينعم وأنا الدجال هنا مشاهد شغنا وأنا من أنا حسبي ووطني إيه الدورنا مسلقة من سومها هذه لا إنه ونكون بني سنتونا يقول ما يلا إسكت عفوا نقول ما يسوا يقول ما يلا إسكت عفوا نقول ما يسوا حنا نقول سامي دقمة دقمة يك السومال لا كمدة آديات بري سلام يهين هوان كهيميلو دقمة يقولي هل كنا نقول مرتقى هذا المانتا قبله يسلم بعد يعرف بعد أي أحد بما تيجي أنا نقول هذا علينا كل مية شهر حلا يروحون إلى تصي ثمان قفوا أي جار كل ستان وشغارة وشغارة هذا تذكر والله سبحانه قرنا جار الله سبحانه أنت شغارة ها بس وقعة تان لما جاري بيجي ده وحلا قط دبقة بتاع فيلم واجي سيرة يوم رش ها أيها لقط صوت دبقة بتاع أنت ما قرنا إسا أنت يا ثمان كعقف بالله سكت دبقة بتاع waxa ay ka dhigayaan in dad badan meesha marayay ee yagoori baa laga dhigay dadka laakiin waxba kuma jiraan yagoori dadkana waa la wada garanaya waa wadani inta waa inta talabaad yagoori degmada yagoori waxay ku amaanan tahay degmada yagoori waxay ku amaanan tahay oo aan degmooyinka kale aan ku arag ee mac cilmihii yaraa ee la xambaarsanaada ku gamaya calanka bana digmooyinka kale horta runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin taasina waa taa calankan marka aan xalay waxay ku hadleen qolada kulmiye waxay yidhaahdeen calanka dhiigga qaar ba xalay waxaa akhriyay calanka dhiigga yidhaahdeen horta calankan aan calaamadihiisa tafsiireedi ka siiyo midabka la yaabo liinta la yaabo liin macaanta horta laga hindisay ee caalamka ugu qaarisan mandariinta la yaabo horta laga bulaab weeye la jaadiya waa qodob dimbirta cadaanka ku dhex sawiran cadaanku waa nabad shimbirtuna meel kastoo loo jeediyo bariga eegaysaayo gobollada bari oo fogaabay soo dhawaynaysa geedka ay ku taagan tahayna waa sareenka uu maraykanka ku dhaarto horta caalamkuna waa liinta madriinta la yaado ee qaaligaabu ka samaysan yahay intaas oo noocbi horta caalankeennu ku dhaca dhowr gooro wax laga sheegay intaynaan soo gaarin ciddii wax ka sheegtay ama qaar jeexjeexada kulmiyaha ama murashaxeenna wax ka sheeg sheegay waxbaa gaaray qaarna waaba dhinteen filmaanigii sheegaya horta cidda taabataa way ku dhimanaysaa waa qodob waxaanu tagnay xudun beeridii sheegi maayee dhirtii xudun ka sokeysay duuska meesha la yaado isagoo sulsulana cid sudhayaan la garanayn baanu u tagnay ma dabayshi halkana xaggaa geysay